kulankani ballaaran ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolada dhexe ee ka soo qayb galeen maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ayaa looga soo horjeestay qaabka uu soconayo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud kulankan oo ka duwanaa kulamadii maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Cadaado ayaa ugu horeen waxa ka hadlay madaxweynaha ku xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Sultan Axmed Nuur iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl runtii intii aan tabanaynay bay ka mid tahay arrimahan hadda aan sheegayna shirka وأنت اللي تبانهاي آد يا آد بامارتي الرماس أي وقفير صدين إرجوين كمارتي صوراي سير على درتين مامول كحمان يا حب مسؤولية دي سب ما جيسان وقوا الله وعن آد وطاعير صنهاي إرجوين هذا الله أي سوتشين وآد وقيمه وين قوان كاس أي قارين قديقة أيه وقاري بيشان هنا المحيا هاي سير أي ودين ama u soo qoreen ama u maxay ahayd go'aanku si ay in loo fuliyo inay u diyaar gadoobaan inay masiirkooda ka taliyaan oo ay gacmahooda wax ku dhistaan oo ay maskaxdooda wax ku dhistaan oo dulanka meesha ka jira iyo xaqiraada si siman in looga horjeedo waxay kala halkaan ka cadeeyeen nabadoonkii guud oo dulka lagu jiiday oo sharafta laga qaaday hadii Ximan iyo Xeeb ay door ku lahaan lahaayeen gurigooda dhexdooda luguma jiideen marka waxaad garanaysaa maamulka Ximan iyo Xeebna inuu dabada ka taagan yahay oo aan lagu eedeyn karin arinta ayada oo dhacday intaasii kadib ayaa madasha waxaa laga akhriyay war saxaafadeed ay soo saareen beeraha maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaado sida ay isugu yimaadeen gudiga farsamada ee matalaya beelaha Hargidir 22kiisa bishii sanad 2019ka ayna uga doodeen si qoto dheer kuna falanqeeyeen arrimaha shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud kadib markaan daraaseynay xaqiijinta xadgudubyada iyo falagelinta lagu maamulayo shirka ayaa waxaa laga marmaan noqotay in la fuliyo qodobadan hoos ku qoran si loo badbaadiyo shirka loona xaqiijiyo kamaradalintiisa koow in la helo xuquuqdii ay ku lahayd shirkan beelweynta Hargidir labo in la cadeeyo dowrka Ximan iyo maamulka Ximan iyo Xeeb ay ku leedahay shirkan saddex in laga laabto go'aankii xadgudubka ahaa ee lagu fuliyo duubka guud Jaamac Maxamed Xalane dibna lagu celiyo xilkii muhiimka ahaa ee uu hayay beesha isla markaasna laga bixiyo raaligelin buuxda afar qodobka afarad wuxuu qeexayaa qodobadan soo socda in la dhaqangeliyo si loo dhaqangeliyo in beesha Hargidir joojiso soo xulitaanka iyo gudbinta ergooyinka ilaa inta laga fulinayo qodobadan kor ku xusan Maxamed Maxamuud Waadan TV-ga caalamiga Universal Cadaado